madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici ayaa maanta waxa uu safar shaqo ku soo gaaray magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka safarka madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland kuwaas oo qabsoomi doona 12 bisha May. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu guud ahaan 4 degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu safarku soo mari doono. waxaan u nimiday kulaysaan la socotiin doorashadii kuurka nagu soo haysa maalmo kooban insha allah 9 meelaha ku dhowe inooga hadhan tahay guud ahaan qaranka saad la socod xalay ka maqlaysaan warbaahinta madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland shirka shalay guddoomiye waxaa la isla gartay in dhammaan madaxda qaranka u kala baxaan 6 gobol doorasho iyo degmooyinkooda si looga hawlgalo doorashadaasi sidii noogu qabsoomi lahayd doorasho qiimo badan oo aanan xaraf lahayn oo dhibaato yar oo musharaxiinta walaalaha tartamaya lagu wada garsoori lahaa loogu ilaalin lahaa akhlaaqada iyo tartanka wanaagsan iyadoo maalin dhowda ay bilaabi doonto 6 bisha u dambeysay ee tartanka 3 xisbi ay bilaabi doonto taasaanu nignay insha allah inaan noqdo gobolka waxaa lagu talagalay 3 xisbo min laba cishaa ina qolo walba maalin xisbi walba waxaa loo ogol yahay hal maalin fagaaraha yimaado oo khayrada dadka ka dhaxaysa kala hadlo marka maanta arrin madaxtooye maaha waa golayaal degaan iyo golayaashii wakiilada marka iyaga walaha deegaankana iyagaa cid samaysan golaha inta musharax oo dhan kuwa sharxan gobolka ma hadli karaan waqti ayuu noqonayaa marka waxay samayn doonaan kulli in ku harasho afki golaha wakiilada iyo in ku harasho afka golaha deegaanka degmadaas waan dhaafayaa Buurama insha allah waan soo maray 4 degmo doorasho gobolka Soomaaliya waxaan gudaha waxaan u dirnaa farinta waa in doorasho loo diyaagaroobo doorashada loo diyaagaroobo in doorasho tartan xalaal ay galaan oo dadka maanta tartamaya labada u kala tartamaya labada xil xilka golaha wakiilada iyo xilka golaha deegaanka inay u diyaagaroobaan doorasho anshax wanaagsan leh oon xagasho lahayn oon qabsi lahayn oo magaca Soomaaliland magac weyn usoo jiida taasaan leh odayga waana xilina dhammaanteena oo saaran oday iyo inan iyo mart hooyo iyo inan iyo gebi dhammaanteenba ree Soomaaliland inuu nin walba ka qayb qaato si doorasho wanaagsan ugu dhiclahay Sikariye Cabdishafaar Sikariye Saxane Telefishinka Caalamiga Horyaal TV magaalada Buurama.